xayawaanka baandaha oo hore ugu jira liiska xayawaanada dabarka ayaa iminka laga saaray liiskaasi isla markaana lagu daray liiska xayawaanada halista ku jira sida lagu soo saaray warbixinta liiska cas loo yaqaan ee sanadlaha kaasi oo soo bandhigay ururka ilaalinta deegaanka. Waxaa mas-uul u hadlay hay-addaasi sheegay in sababta looga saaray liiskaasi ay tahay maadaama uu tiradiisu kor u kacday, waxaanu ku ammaanay dowladda Shiinaha dadaalka dheeriga ah ee samaysay. Tirada rasmiga ah ee laga soo sheegayo magaalada Beijing ee caasimadda waddanka China ayaa kor u dhaafaysa 2,000 oo baande ah oo da'diisu weyn tahay, horena muddo 15 sano looma arag baande 40 jira. Waddanka Shiinaha oo baanduhu u yahay calaamad ama sumad ayaa mas-uuliyad dheeraad la iska saaray sanado ka hor ilaalinta xayawaankan kadib markii la dareemay inuu halis ugu jiro dabargo. Waxayna 10 baandaha waaweyna soo kaxay si ay u sameysay dib u dajin ee islamarkaasina si xawli ah ayay ugu tarmeen halkaasi. Taranka baandaha ayaa yareeyay khatarta ugu jiro dabargo iyadoo tirada baanduhu sii kacay, misna dowladda Shiinuhu faraha kamay qaadine waxayba u sameysay xarumo dheeraada oo lagu daryeelo.